halkani waa xabaalaha baqiic ee waqooyiga Hargeysa. Waa xabaalo nidaamsan oo ay ilaaliyaan laba waashmaan, kuwaas oo qora ama diiwaangeliya qofka dhintay iyo sababta uu dhintay. Waxa kaloo ay dadka xabaalaha qodaya u calaamadiyaan goobta iyo halka lagu aasayo marxuumka. Haddaba waxaa lagu soo kordhiyey xabaalahan baqiic cagaf cagaf qodaysa xabaal bilaashta, isla markaana lagaga raysan doono culayska ay lahaayeen qoditaanka xabaaluhu iyo goobtii loo calaamadin jiray ay dadku qodi jireen kelidooda. Cagaf cagaftan oo ugu deeqay xabaalaha mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland haddaba waa kan Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siira, oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, isla markaana ka mid a dadka sida mutadawacnimada ah daryeelkooda iyo ilaaladoodaba u joogtaya xabaalahaasi, ayaa faahfaahin ka bixiya cagaftan, cidda ku deeqday, iyo faa'iidada ay ku soo kordhin doonto xabaalahaasi. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin sala allahuma calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabi wabacd assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. halkan maanta aynu joognaa waa xabaalaha baqiic ee loogu talagalay dadkii aynu jeclayn marka ay dhintaan in lagu aaso. qofka muslimka ah wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kasru cadmi lmayiti ka kasrii xaya. laf mayd haddii la jebiyo waa adigoo qof muslima gacanta ka jebiyey ama lugta ka jebiyey. in la maydho, in la kanfo, in allaahuma salli calaa sayidina muxamedin lagu tukado, in si wanaagsan loo aaso, intuba waa fardu kifaaya. oo haddii la samayn waayo oo koox inaga mid ay samayn weydo, inta kale waxa weeye dembiilayaal bay noqonayaan. walaalayaal, maanta waxaan ugu qabannay shirkan jaraa'id cagafta aa arkaysaan qodaysa xabaalaha. horta sababteeda waxaa lahaa nin ay saaxiib ahaayeen Axmed Cismaan Ismaaciil Samatar, oo runtii midhiq la yidhaahdo, nin ay saaxiib ahaayeen oo la yidhaah Kabtan Cali Faarax oo bailota, oo imika allahuma salli calaa sayidina muxamedin dadkii karoonaha u dhintay ka mid ahaa muddo imika waxoogaa laga joogo. ninkaasoo Axmed ay aada u saaxiib yihiin baan ku yidhi, waa nin xabaalahan dad badan oo jileecsan baan awoodu lahayn inay qotaan. xabaalahana waxaynu doonaynaa in la ilaaliyo intii la doonayay in la qodo. markaa wuxuu yidhi anigaa Axmed u tegaya. Axmed buu runtii u tegay. subxaanallah, Axmed markiiba wuu aqbalay. anigana markii dambe ayaan wada hadalnay Axmed ee Dubay aan tegay. waxaa dedejiyey markii dadku 2018 loo aasayey, dadku ay awoodi waayeen in la isgaadhsiiyo, ayaa keentay in la doono cagaftaasi. waa modeelkeedu waa 2006, waa JCB, waa noocyada ma garata Ingiriiska ee loogu jecel yahay. weliba markii lasoo qaadayey geerashka ugu wanaagsan Dubay baa la geeyey, oo lacag ilaa $2,000 laga bixiyey si maintainiskeeda iyo gacanteeda loo mariyo. halkan maanta waxaan uga mahadnaqaynaa Axmed Cismaan Ismaaciil Sabatar ayaa bixiyey lacagta badankeeda 599 bixiyey. inankaasi waxaa lagu naanaysaa midhiq. waa nin khayr badan, waa nin aqoonyahana, waa nin ka soo jeeda dadkii waxbartay faamiligiisa oo dhan. Sabatarisku waa macruuf, waa reer aad loo yaqaano. isagana waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, kii jidka siraad hilaaca ku dhaafa ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo. maalkiisa iyo caruurtiisa iyo wuxuu jecel yahay khayrka leh ilaahay ha u barakeeyo. xabaalahan waa arkaysaan dad kooban baa ku tabcay. waxa kaloo ka qayb qaatay inanka la yidhaah Jaamac Cabdilaahi oo inamada soo rara, oo isagu yidhi markabkii reerkiisa berigi dhaweyta waxay la socotay markabkii dib loo celiyey. laba nool baa dadka laga qaaday, labadii noolba uu ka dhaafay, isagana ilaahay dembigiisa ha dhaafo, tijaaradiisa ilaahay ha u barakeeyo. markii aanu iibinay lacag ayaa dhimantay. waxaanu ka xishoonay Axmedoo
lacagtii oo dhan bixiyey inaanu haddana dib ula soo hadalno. waxaa bixiyey laba inan oo midna uu yahay Ismaaciil Xasan Nuur, midna uu yahay Cismaan Sheekh Cabdilqaadir Sheekhuunis uu yahay. inamada iyagana ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada ilaahay ha u fudaydi. xabaalahan dadkeennu ma oga sababta loo sameeyey. xabaalahan waxaa ku baxay lacag ilaa 300,000 ku baxday. waa arkay sandiirkii waa ku wareegsan yahay. laba inan baa meeshaa ilaaliya oo midba 12 saacadood joogaa. haddaad timaado nambarkiina waa ku siinayaa, meeshiina wuu ku calaamidnayaa. dadkeennu waa waqfi. iminka xabaashaasi culimmadu waxay leeyihin atharaa wa tharaaya, waa meeshii aad ku lahayd ee rasmiga ahaa, ee waalidkeennu ku lahaa, ee walaashaa ku lahayd, ee dadaa ku lahayd, ee abar yartaa ku lahayd, ee caruurtaadu ay ku lahayd. maxaa keenay xabaalahan inaanu samayno? aniga aabahay waxaan ka baxay dugsiga gacan libaax foonfoorkii ugu horreeyey bay ka baxay baana. aabahay wuxuu ku aasan yahay ilaahay u naxariistee. iminka waa lagu dul qanacsanayay. iminka nin baa fuel station ku dul haysta. waa dhulkii uu baabiyey biro lafle. waxaanu isle war inta dambe waalidkiina iyo dadkaa jeceshihiin meel ha loo doono waxay ogaataan dadkan aanu u sheegaynaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose midna riyaal kumay darsan. waxaa dadkaas sameeyey baamushtariga ganacsatada ah, dadkeennu baa isu geeyey, iyagaa xabaalahan iibiyey. sababta loo iibinay waxay noqotay markuu dhulka yaraaday, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mahdi, ilaahay ha u naxariistee, oo ka mid ahaa ganacsatadeennii waaweyneyd, ayaa maalintii uu dhintay ayaa aniga waa kambanigii layrka ee hore xaggaasaanu iskaga xidhnay maadaama fiilka layrkaanu ku wada jirnay. waxaan imid gurigiisii, markaasaa meydkii baa yara dib dhacay. waxaa la yidhi qolo faamiligooda ah oo weliba ay sii qaraabo yihiin baa loo soo weydiinayaa meeshii lagu aasla. hantida Ismaaciil Mahdi uu ka tegay ilaahay u naxariistay malaayiin bay ahay. halkaa waxaa ka dhalatay xabaasha anigoo dul taagan ayaa xafiiskayga la hadlay 3,000 warqadood baan idhi ii daabac oo ku socota wada og ah. warkii miskiinka ahaa ee aan malaayiinna haysan ee aan cidina garanayn talo halkee lagu aasto. sababta xabaalahan loo sameeyey, kuwaa hore loo sameeyey waa saa weyn. markaa waxay naga dhexeeyey in loo dadaalo. iminka xabaalahan $400 baa ku baxa, waa 12 sannadood. inan keliya sanadka ugu dambeysay wax ka bixinaysay inanta leh hodheelka loo yaqaano Crown. cid kale oo bishii waxaa baxaysa riyaal ku dartaa ma jirto. allayle ilmo Xuseen Barre inamadii dhibaatada ku dhacday ilaahay arrimahooda dhan ha u fudaydiyo, iyo laba hablood oo kale ayaa biyaha shuba. laanu meeshan haddii biyo la waayo dee dadkaaba ku baktiyaa, waa 12 kilomitr bay loo jirtaa 150. magaaladii downtown kuna 17 kilomitr bay loo jiraan. marka waxa weeye biyuhu dee waa noloshii. marka hablahaasa iyaguna biyaha shuba. waxaa kaloo aanu aada iyo aada ugu ducaynaynaa Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo Mansuur Hotel leh, oo aanu ku nidhi inaan kaa ka shaqaynayaa agafta lacagteeda ha la bixiyo, oo isaguna ogolaaday inuu $150 bishii bixiyo. waxaa kaloo halkan aanu uga ducaynaynaa Cabdilaahi Gahayr, oo isaguna aanu ku nidhi waa 300, aduguna $150 bixi bishii, oo isaguna naga ogolaaday oo jazaahullaahu khayran. labadoodaba miisaanka xasanaadka ilaahay ha ugu daro. maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ilaahay dariiqa jannada ha ugu fudaydiyo. waxaa kaloo runtii halkan aanu uga ducaynaynaa Sheekh Xasan Cabdisalaan, oo isaguna isaga iyo faamiligiisu ay qaadeen shidaalka ku baxaya cagaftaasi, oo isaga iyo ehelkiisabanaanu leena jazaakum allahu khayran wa axsana ileykum wabaaraka allahu fiikum. ilaahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. inanka aa u waqfideen ee Cabdicasiis Xaaji Xuseen Cumar Xaashina ilaahay ha ugu dambi dhaafo.
inta ka qayb qaadato iyo intaa dadaalaysa ilaahay dambigooda ha dhaafo dariiqa jannada ilaahay ha u fudaydiyo innagana kuwii ilaahay khayrka karsiiyey ilaahay ha inaga dhigo halkan waxaanu dadka uga sheegaynaa xabaalahaasi maalintii cagaftu shan xabaalood bay qodaysaa iilkun baa la duwaya horta dadka waxaanu leenahay xabaalaha hore u kaalay oo ilin awal inta la qodayaa laysku soo gaari jiray marka imika maadaam xabaashii ay diyaartay waxa weeye dee dadku horaha uga soo qayb galaan taas waa mid talabaadna waxa weeye dadka waxaanu u sheegaynaa si amnigeenna aynu u ilaalino oo qof dee operation loo sameeyo aan meesha loogu aasin waxaanu leenahay war habeen waxba laguma aasi karo maadaama xabaalihii diyaar yihiin habeen waxaa lagu aasi karaa oo keliya qof emergency case yimaado isagana numberka la yidhaahdo 441-9163 waa inanka ka mas-uulka isku xirka xabaalaha qofkaasuu la soo xidhiidhayaa wuxuu leeyay masalameedkii wuu bararay dhibaato badan baa jirta waxaanu doonaynaa habeenkii inaanu aasno waa lala eegayaa laakiin dadka waxaanu leenahay habeenkii aan waxba lagu aasin marka baarakallahu fiikum taasina waa naga ogeysiis aad baa u mahadsantihiin wa jazaakum allahu khayran